خوارج قرش كبحسو ما ندوريها عيدمد حقوق الدولة الصومالية لصيو سلامك بعد وحان كوب الله بايا إنا نو تعسيينو ولا لهنا تببركة أنت يكون جرين إلهي سبحانه وتعالى نجع لاضي ولا لك أنا محمد حسين يا ولا لك أنا محمد مؤمن شقدا أي هلك أوي مادين وحيا هادين أي نفط ودوه بيان قرن كودا تين ويكو جوليستين إلهي سبحانه وتعالى جندي سفر دوسها كورابيو وحان ربا إنان وحان سلاني دين كجسي دا مركة هوري مدحوينين جمهورية دا فدرالك صوماليا حسن شيخ محمود وجعلان لها إنو ماان تالكان إدين لجوغو بانديقا قروح دا بادن ماان تاعدنا تستينا أركو لكن وحان رجينا يا مركة دالكي ديبو قول لابطان إن مدحوينها جمهورية دا فدرالك صوماليا آداركي دونتان دردارتي سنة دقيسان دونتان dhalinyaro waxaad u tababarteen dal 30 sano cadaw ku habsaday si gaar ahaaneed muddadii ugu dambeysay ee dhorka iyo 10 sano aha niman la yiraahdo khawaarij ay ku habsadeen waxaad tababar heerkiisa ugu sareeyay u qaadateen inaad cirib tirtaan khawaarijtaas waxaan huba qof walba oo ku taagan dariiqa suuban sida qarankeena Soomaaliyeed iyo anaga ugu taaganahay in dhiiga muslimiinta lagu badbaadiyo diinkeena oo laga been sheegtay aan ku badbaasano sharafkeena iyo cizigeena aan ugu badbaasano u taagan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ma dayacayo adinkana ahmiyadaas ayaad maaragtaa dareeska u gashateen dhaartana u marteen laba bilood ka hor marka halkaan idin kaga tageyney waxaad ahaydeen dad fareesha oo tababar gaar ah qaatay laba bilood kadib waxaad ku biiriseen tababarkiina inaad noqotaan ciidan gaar ah oo ka duwan ciidamada caadiga ah haysta tababarkii ugu sareeyay oo qof bani aadan qaadan lahaa qalab walba oo qof rido ayaad barateen waxaad ku laaban doontaan dalkiina hadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala idmo waxaad la kulmi doontaan dhib tira badan ciriiri badan ayaa la kulmi doontaan waxa maanta aad dhididku u daadiseen in ciriirigaas iyo dhibkaas aad adkaysataan ayaa yahay waxaan rabaa inaan maanka ku haysaan khawaarij waxa la gaarsiiyay heer ay godadka iyo maaragta geedaha hoostooda aynan ka soo bixin maalmo iyo bilo ragidin lamid ka aha oo saaxiibadiina ayaa gaarsiiyay waxa la idin ka rabaa inay gododkaas ka soo saartaan Soomaali xur aad gaarsiisan Soomaali sharafkeeda iyada go'aanka gaaraysa inay gaarsiisan ayaa la idin ka rabaa oo aan maaragta lagu la dhaheynin qolo argixso ku dhaxnool waay qolo niman khawaarij ku dhaxnool waay lise keenay fiirinin sharafkaas ina Soomaali gaarsiisan ayaa la idin ka rabaa hadii ilaahay sidaad la socotaan ramadaankii halkaan aad ku qaadanayseen saaxiibadiina intooda badan aad taleefoonada ka haysaan magaalada muqdisho taariikh bay ka dhigeen waxaan hore loo arag ayay sameeyeen waxay maaragta xakameeyeen dhibtii khawaarijta ay maalmaha ramadaanka u geysan jireen shacabka muslimiinta waxay yareeyeen burcadii ku hoos nooleed khawaarijta qof walba oo qof muslima dibkiisa u soo taagan khawaarijtaas ayuu kaalkaaliye u yahay burcadii magaalada ay sifeeyeen khawaarijtii ay ka sifeeyeen amniga magaalada wuxuu ka duwan yahay maalinkaad ka soo tageyseen aad iyo aad ayaa loogu riyaaqay
وحاربنا إن أنا وجمهد علينا شرف كاسي كرام داس ويلشة يا مارك تجبناها صوماليات وهاري هبين وتاجن إن أمني قرن كاي سكان وحان سيقار ربعينا إذن كجمهد عليو قوتوين كي آت كتر سنة إذن وواجبات كاران فوليي ومانتا هاتكو فاني كرتان إن آت كتر سنتهين آذين كان وحال إذن كربا حانك اللي إذن قبو آد بوويني سيدا ما عرقت اللي إذن كوكو كالسوية اللي إذن سوغاي آد بي وبالارانتا ديقا إيو ما عرقتا كالمدا إذن كسوغايان ولاليهين سيدادة بولد فرونتو كجري آد بي وبالارانتا أمنيقا عاصمد iyo dalka guud ahaan aad buu idin sugaaya waxa la idin ka rabaa spirit kaas iyo niyadaas inaad ku baxdaan oo dalkiina ugu laabataan qaranka Soomaaliyeed wax uu aboodo oo idin ka karan doono ma jiro wax uu karo oo idin ka maaragtay idin kaga gaabin doono ama daqiiqad idin kaga dabdhigi doono ma jiri doonto laakiin waxa la idin ka rabaa wax walba oo umadi ay gaartay waxay ku gaareen inay iyagu ay u istaageen inay maaragtay iska dulqaadaan بس مركز تاجيه سنة إلهي سبحانه وتعالى نواصص دانا أنا نجيس بدلين إيركن تلا نوجي ما هذا لأنه بدل ما يو أنا نجنا نجاب الله بالطوال مركز دل كينا كل الله بتان قل إذن لسه أرد دون تبلوت أو إذن ليه دون تقاط كعنا أو إذن ليه دون تو مارك تا حشيش كعبة أو إذن ليه دون تعلق عبة oo laamiyada taagan oo qaranka ciidanka qaranka Soomaaliya inay burburiso banaanada u taagan qolaha qarash ku bixinayso khawaarija qarash ku bixiso maandooriyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo waxa la idin ka rabaa inaad iska ilaalisaan qoladaas cadawgiina koowaad ka dhigataan balweed wax la yiraahdo isku ma ogin qodobka labaad oo inaad iska ilaalisaan la idin ka rabo waxa waaye inaynan dayicin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa ta'aala idin ku leeyahay قال إذن ده دون تمايا واصلة ده ده ودي أبيسك تكن تون تاي دم ماله بل أيضا لإذن شيء دونا صاحب هذا أو ما ركت شهادين الإنس جا ياكو ده بدون تو وحال إذن كربا إن الله دعا لهم تان شهادين الإنس جا إيو جن جا إن الله درر تان أيال إذن كربا وعبادة دين آيلا شتان وحال الله درر أي وخوارج قرط لمنا أيو مش لود لمنا إلا ما يقانو الدون كان وحال ندرس وحرتينا إن آخر هذا كو إلى شتيد واحد marka waa marka aakhiradaad ilaashinaysaa waa in aad iga suubanta oo aad iga lagu dayan karo oo cibaadadaada fiican tahay markaas aa shahaadadaad Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku hagaajinaya niyada asala waxa la idin ka rabaa marka qodobka labaadna kaas inaa iska ilaalisaan waa qodobka saddexaad waa inaynan isdayicin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa laga rabaa guud ahaan inaysan isdayicin dib ma lahe meelahan un baan iska istaagaye qawaarij inay dal sidaas kugu helin waa inaad mar walba foojignaata goobta aad ku nooshahay iyo goobta aad marayso waa inaad lafahaagana ilaalisataa dadka muslimiinta dhigoodan ka ilaalisaa nimankaasi makrigooda tira badan waa inaynan isdayicin hadaad joogtaan xaro iyo hadaad joogtaan gurihiina intaba بشارو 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 شركه اسغارسينتا سومتيل waxay ugu bishaareenaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega dhamays plus waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban kuwaas oo shirkadu ay ugu talagashay macaamiisha shirkada isgaarsiinta Somtel macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo 7 sidoo kale macaamil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo bil ah macaamil ku dooro xirmooyinka adeega dhamays plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn macaamil uga shuba xirmooyinka adeega dhamays plus adeega ee dahab code numberka xidig 1/4 gees adeega ee dahab reseller code numberka xidig 304 gees ugu dambeyntii waxaad bedelan kartaa airtime ka kuugu jira adigoo garaacaya code numberka xidig 204 gees macaamil xirmooyinka adeega dhamays plus nafsadaada ku soo